بسم الله الرحمن الرحيم ومعلنكيني maanta waxaan qaadanaynaa eray kale oo muhiim ah oo quseeya bishan barakeysan ee Ramadaan ee sanadkan 2026 kuwaas oo noqon doona eray ka duwan kuwii aan qaadanay sanadkii hore ee 2025 intaas hore u gelin bishan Febraayo dhamaadkeeda iyo horaanta bisha Maarso ee sanadkan 2026 hadduu al raahdo waxaan bilaabayaa koorsooyin kale oo aad kor ugu qaadi kartaan aqoontiina luqadda Ingiriiska marka ha u daymo la'aanina lana soo xiriira si aad u bilowdaan koorso dhameystiran oo markaas luqadda Ingiriiska ah casharkan maanta qaadanayno wuxuu quseeyaa Ramadan goals hadafyada Ramadan 2026 ee aad degsan karto 2026 jumlada kood waxaad dhigi kartaa I have set waxaan degsaday waa tii u dambayso I have set waxaan degsaday some goals xogo hadafyo I have set some goals hadafyo baan degsaday for this Ramadan kan baad leedahay kadib waxaad noo bilaabi doontaa hadafyadaada waxaad tiri my primary goal hadafkayga ugu horeeya ama koowaad my primary goal hadafkayga ugu horeeya during inta lagu jiro this Ramadan kan is to attain waa inaan helaa ama gaara attain waa gaarid ama helid is to attain waa inaan gaara ama helaa a higher level heer sare of piety oo taqwa ah piety alla ka cabsi ama taqwada ayaa lahaa piety my primary goal hadafkayga koowaad during inta lagu jiro this Ramadan kan is waxa way to attain inaan gaaro to attain wax la gaaray ama la helayo to attain inaan gaaro a higher level heer sare of piety oo taqwa ah piety taqwada ama alla ka cabsiga leedahay hadafyadaas ay wadataay I want to recite waxaan rabaa inaan akhristo to recite adii kartaa to read no adii kartaa I want to recite waxaan rabaa inaan akhristo one juz hal juz of the Quran ee Quraanka daily maalin kasta I want waxaan doonayaa ama rabaa to recite inaan akhriyo to recite inaan akhristo or to read no adii kartaa to read inaan akhristo to read inaan akhristo one juz hal juz of the Quran ee Quraan kamid ah daily maalin kasta waxaa tiri akhriska waxaan ku kabayaa I want to combine waxaan isku darayaa waxaan doonayaa to combine inaan isku daro isku keeno baa tiri I want to combine waxaan rabaa inaan isku daro recitation akhriska ayaan with waxaan ku kabayaa baa tiri with waxaan ku kabayaa marka reflection tadabbur inaan ka fikiro aan fahmo waxaan akhrisanayo I want to combine waxaan rabaa inaan isku daro ku kabo macnaha I want to combine waxaad isku keenayso waa isku darayso I want to combine waxaan rabaa inaan isku daro recitation akhriska wax ku kabayaa baa tiri ku daraya recitation akhriska aan aqrinayay with waxaan ku kabayaa baa tiri with waxaan ku kabayaa baa tiri reflection tadabbur reflection waxa weeye waxaad aqrinayso inaad la socoto aad ka fikirayso waa si wixii ay ku saameynayaan macnihii aad la socoto aad fahmayso want to combine waxaan isku daro recitation iska aqrinay kaliya akhriska waxaan ku kabayaa baa tiri combine ku daraya with waxaan ku darayaa baa tiri reflection tadabbur ka fikir taabasho inuu ku taabto waxaad aqrinayso in waxaad aqrinayso ay ku taabtaan oo ay ku saameeyaan hadafka aad nooga sheekeynaysaa wali I want waxaan doonayaa to absorb baa tiri inaan dhuuxo absorb waxaan inaan si fiican u dhuuxo ii gasho I want to absorb waxaan rabaa inay gasho oo aan dhuuxo waxaan rabaa to absorb inaan dhuuxo the essence nuxurka of what I read waxaan ka akhrinayo in the Quran gudihiisa and the Quraanka gudihiisa waxaan kusoo gabagabeynaa hal jumlad oo isaguna ah I want to forgive waxaan rabaa inaan cafiyo waxaan doonayaa to forgive inaan cafiyo those kuwaasoo have wronged me aniga i dulmiyey ama i xumeeyey waxaan doonayaa to forgive inaan saamaxo to forgive ilaa waxaad nooga sheekeynaysaa hadafyadaada I want to forgive waxaan rabaa inaan saamaxo those who have wronged me aniga isoo dulmiyeyo qalad iga galay those who have wronged me aniga isoo dulmiyey oo qalad iga galay ayaan rabaa baa tiri inaan cafiyo marka kuwani waa hadafyo fiican oo runtii qofka ka dhigayo qof taqi ah oo wanaagsan marka insha Allah hana u daymo la'aanina koorsada marka bisha Ramadan gudaheeda aan ku dhex bilaabi doono hadduu alla idmo nagu soo biira si aad Ingiriis nidaamsan u barataan aad iyo aad baad u mahadsantihiin ilaahay Ramadaanka han laga wada aqbalo